3000 بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كان وانا كل ولا لا بد الصوماليه يلمان بين ياشا رما الصوماليه با شركي صدقتين يسوم ريب تو ولوغو بلماي يسوم ريب تري هي حاله ليس سالا سعطان يسوم ريب تو waxaa lagu heshiiyey in bisha August 15-keeda la isugu yimaado magaalada Busamareeb, Busamareeb 3. Si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo, madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Busamareeb 2. Ballantu waxay ahayd 15-ka bisha August. In la isugu yimaado magaalada Busamareeb waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha agoosto ballankii ilaa haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir عمر محمد محمد عمر فرش، وحان ولين سوق جارين وعن شركة سوق غيب قليل ماذا حوينها بونتلان سيد عبد الله الدني، ماذا حوينها جبلان أحمد محمد سلام ورنتي عن عددار وصل ما هنا إنه عمر عددار له وحمصان كتنبنا هاي la caafiyaan leenahay dhammaan madaxda u mahadcelinaynaa madaxdii soo hormartay waqtigii ku timid soo ilaalisay waqtigaana si gaaran u mahadcelinaynaa sorry waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo waqtigii ku yimid ballanta sida ay ahayd waa mahadcelinaynaa waxaan maalkaa inaan ka cadayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay ballantuba ay ahayd iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen waan leenahay walaalayaal shirki soo gaara noo imaada wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo looga heshiiyo way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay sidaa darteed wararkii hawada la isu mariyo iyo fariimo la isu gudbiyo xaaladda maanta soomaaliya ku jirto iyo waqtiga la joogo kuma aadana waqtigeediina ma ahan waxaanan isleenahay xilli fariimo hawada laysu mariyo ma joogto waa la kala duwanaan karaa waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa waa ay tahay in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh saaxiibaday inay yimaadaan
gogosha waqtiga umada Soomaaliyeed maanta ku jirto xaaladda dalka ku jiro hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku galayo in laga heshiiyo laga wada hadlo uma baahnaan si leeyahay inaan ka dib dhacno iyo waqtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshi iyo ballankuba ahaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay waana ka heshii karnaa ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor iyadoo aan cidina nagu dhex jirin amaan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn madaxa Soomaaliyeed waa ka fahmay waa iska fahmeen Guusan Reeb 1 iyo Guusan Reeb 2 waa lagu soo heshiiyey 3na waa lagu heshii karaa iyadaana dabaanad isu aamada Soomaaliyeed waxaana ku kalsoonahay ee ka soo baxa Guusan Reeb 3 inay furayaan shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa waxaan leenahay sidaas walaalahay intaasaan waan uga baxo runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay wada xiriirno rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd maantay waxaa noo furmay shirkii wejigiisi koowaad maanta la gudagalnay waxaan dhegaysanay maanta warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada soo diyaarinta qaabab doorasho ama hannaan doorasho la kala doorto ama lagu dul shaqeeyo maanta ay nala wadaageen guddigii farsamada welina shaqadii way socotaa guddigan waa ku jiraan hawshoodii mise maanta intaasay nala wadaageen caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadaladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ee nala wadaageen runtii guddiga waa mahadcelinaynaa dadaal fiican bay sameeyeen aad bay usoo dadaaleen talooyin bay soo urursheen meel bay soo gaarsiiyeen wadahadalka caawe ah si guud mabdiyan waa isku afgaranay welina waa socotaa hawshaas annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inay na soo gaaraan shirkuna wuu soconayaa haddii ilaah yidhaahdo ugu dambeyn waxaan halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sida ay shirkan u garab taagan yihiin sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan sida ay shirkan inuu guuleysto loogu wada taagan yahay loogu wada diyaarsan yahay waxaana leenahay walaalayaal shirkan insha allah guul ku dhammaanayaa safgarada ku dhammaanayaa dalkuna hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha allahu tacaala taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa waana ku kalsoonnahay inay saas u dhacayaan sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo saaxiibadeena beesha caalamka sida ay mar walba noo garab taagan yihiin ay u Soomaali u garab taagan yihiin oo sida Soomaaliya ay garab u siinayaan taana waxaan halkaa ugu mahadceliyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaara doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay oo talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul iga gaaro noo siinayay waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen soo dhawaada idinkoo mahadsan shirkana ka soo qayb gala yaana wax aan haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama waqtiga qaaliga ah ee Soomaaliya laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno guulna u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo insha allah waxaan leeyahay oo kale gogosha waxaa dhigay reer galmudug walaal kasta oo wax qabi karaa gogosha reer galmudug ku taxgeliya ha qadariyo annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaanu ka baryi karno ka qanci karno walaalkii qaba ama mas-uulkii qaba
سادرتي وش الله هلا قدري هلا يمادو هذه أضمن ما سنتين لا صحافة ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.